shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada ayaa wada banaanbaxay uga soo horjeedaan colaad cadaalad darro lagu sameeyay gabar Soomaali ah oo lagu dilay dalka Kanada gaar ahaan magaalada Saskatoon ee dalkaasi. Gabadhan ayaa lagu magacaabi jiray Hodan Haashi waxaana dilay gabar kale oo cadaan ah xilli ay ku sugnayeen goob maqaaxi ah. Booliska dalka Kanada gaar ahaan magaalada Saskatoon ayaa gacanta ku soo dhigay gabadha dishay Hodan, laakiin markii dambe waa ay sii daayeen kadib booliska markii la sheegay in ay madax furasho lacag aan badnayn uga qaateen iyo damin. Arrinkan ayaa waxaa si weyn uga carooday Soomaalida guud ahaan ku nool dalka Kanada, iyagoona hadda wada banaanbax ka dhanaha cadaalad darradaasi. Cabdinaasir Cali Aadan oo ka mid ah dadka wada banaanbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyay dilka loo geystay Hodan iyo cadaalad darrada kiiskaasi. Waxaana la charge gareeyay dambi ah loo yaqaano second degree murder. Kadib waxaa dhacday gabadhii mar labaad ba haddana charge hoos loo dhigay oo waxaa laga dhigay manslaughter ama dil aan wala kacay ahayn oo kama ah. Kadibna waxaa lagu soo siidaayay beel baa lagu soo siidaayay beelkaas oo ah beel aad u raqiis ah oo yacni wax lacag aad u jaban ah. Waa mudna banaanka joogta kadibna arrintaas runtii aad bay noo dhibtay. Waana arrinta aan aad uga xumaanay. Waxa weeye qof la dilay oo qofkii dilay aan lagu charge gareen dambigii uu lahaa. Arrintaas waxaan communitygan u qaadanay in ay tahay gabadheennu in dilkeedu hoos loo dhigay oo aysan helin dad u dhaqdhaqaaqa. Markii dadkan Janeebiga qaarkiis ay arkaana muhiimadda wax la saarayaa qofka cadaanka ah, booliisku cadaan bay ahaayeen, kuwa maxkamadda joogana cadaan bay ahaayeen. Wixii oo dhan waxa weeye waxaa laga dhigay diil aan macno lahayn. Communitiga arrintaas runtii aad baan uga gelgelinay, meelo badan baan ka qaylinay. Dhanka kale, Cabdinaasir ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan banaanbax ka dhan ah garsoorka dalkaasi maadaama aysan ku qanacsanayn habka loo wajahay kiiska Hodan Haashi oo ay gabar cadaan ahay dishay. Haddana banaanbax ayaan wadnaa haddii la yiraahdo rabna insha Allah ka dhici doona koros Kanada. Waana dil waxa weeye aad iyo aad u foolxun loo geystay. Haddana dembigii qofkii galay aan dembigii uu lahaa Hodan waa la aasay, waxaa lagu aasay aato oo familkeedu degan yahay. Waxaa noo qorshaysan horta inaanu muujino waxa dhacay si aan uga xunahay. Hadda banaanbaxa kuma sheegi karo exactly maalintu dhacay, laakiin banaanbax baan qalqaalinaynaa. Rabnaa inaan Kanada oo badhanka aan ka qabaqaabino oo magaaladii arrintu ka dhacday Toronto banaanbaxyo arrintan looga soo horjeedo oo la tusayo booliiska iyo qeybta cadaaladda Saskatchewan dembiga ay ka galeen gabadhaas iyo gabadheeda inaysan helin cadaalad iyo gabadheeda si cadaalad ku lahayn ayaan rabnaa inaan falankeeda qabanno oo aan tusno inaanan raalli ka ahayn sida loo galay gabadheen oo cadaalad darrada lagu sameeyey. Haddana banaanbax ayaan wadnaa haddii la yiraahdo rabna insha Allah ka dhici doona koros Kanada. Waana dil waxa weeye aad iyo aad u foolxun loo geystay. Haddana dembigii qofkii galay aan dembigii uu lahaa Hodan waa la aasay, waxaa lagu aasay aato oo familkeedu degan yahay. Soomaalida ku nool wadamada caalamka ayaa inta badan waxa ay la kulmaan cadaalad darro, waxaana si weyn muddooyinkii dambe loo hadlayaa dilka Hodan Haashi oo ay si xun u dishay gabar cadaan ah. Hodan ayaana dhowaan lagu aasay magaalada Atub ee dalka Kanada. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.